رحيم رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية وزير دولة فدرالك دوميها قديقة دور الشدة في وفديقة بلارن ولسعد رئيس الوزراء نوعية دي سكر الدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت oo ay Oktoobar tahay saddex maalin axad ah waxaa sharaf weyn noo ah wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu nagu soo booqdo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii dadka reer Baraawo iyo dadka reer Koonfur Galbeedba maanta waxay u tahay maalin muhiim ah oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin imaashaha ra-iisul wasaaraha oo muddo soo socotay inuu imaado kormeerkiisa ay ka mid ahayd. Ujeeddada socodka ra-iisul wasaaraha waxay tahay asaa idiin sheegi doono, laakiinse waa dardargelinta heshiiskii doorashooyinka ee madasha qaranka lagu heshiiyey ee 17 September iyo 27 May in la dhaqangeliyo lana bilaabo doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo. Kormeerkii uu horey ugu sameeyey goobihii hore ee xarumaha dowlad goboleedyada dhan yaa hadda waxay bilow ka tahay tan kormeerkii labaad ee xarumihii labaad ee loo asteeyey in doorashooyinka ay ka bilowdaan. Yaa haddana si markii horeba aan nasiib ugu helnay xaruntii hore markuu ra-iisul wasaare noqday kormeerkiisi ugu horreeyay inuu baydhabo ka bilaabo, yaa haddana waxaan nasiib u helnay oon uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha in haddana xaruntii labaad ee doorashada kormeerkii labaad uu kow ahida uu ka bilaabo isaga oo kulli mari doono. Inkasta oo ay naga horreysay garbahaarey haddana, laakiin dee waxay ahayd arrin dib u heshiisiin, laakiin hadda ajendaha loo socdo doorashada annagaa number one ahaan aaminsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed ku soo dhowow, magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ku soo dhowow, meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay ku soo dhowow. Wax badanna lagaa sugaayey, wax allaale iyo wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaan noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo. Qiimo badan aad soo gaarsiisay, sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimadda, oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah, iyadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid mar labaad iyo mar saddexaad aniga oo ku hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba. Soo dhowow Koonfur Galbeed ku soo dhowow, caasimaddii ku soo dhowow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkan imaado, hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay, waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababahan halkan u imid waxaa ugu horreeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe, iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe inaan indhahayga ku soo arko duruufaha
يحالده يكونوليهين سكال هدام ديغو مغالا دروفة سنسوغي لكن مغالا نور يسو قروح بضان مركة إلهي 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 سبحانه وتعالى وحانك بريا إنو زياديو مدحوينه وحانك عطسان إياه إني قرش اللي مادان مغالا دلوغو سو قوريو أنيقنا أنك كوهي للكو قوه رأينا اللي يراديو ديارا يانو وهي نقصو قوري وحن ربنا إنا نقينو ديق داوين وزيرة دعافماتك فدرالك يالس عطو وزيرة فوزية إنا نقارسينو سبيتالك داوين وحن كلاو الربا مانتين أقو بشاري مدحوين عبد العزيز لفتقرين إن مالين دويت أن تقني دالكاس مصر وحيابان أو تقنين إكميدة دو حبارشة إن لغسو هيلو ديقو حبارشان واوضنا مدحوين هايانا كلاتشانينا أو دقميد براو إن لسيو هدو إلهي سبحانه وتعالى إدمو وحان ليا هاي شعبك الصوماليات وادو جيدان دورشدي وابلاو هلو ديار قروبو دقال الله هلقا وانتوبو اسقاب قبسيق هل اسكد دايو دل كان ونقا بدايا هاي ان دورشا قلنو ودن كهرو او سعودو سيدو كلا وحان ربا انان كفا ايديستو فرصد دان مانتا ان داد صوماليات لقا سعليو لاس عانوت dad soomaaliyeed dal soomaaliyeed joogay ma dhigi kari waa tarxiil iyagana ay u macneysteen tarxiil inuu yahay waaceeb waa mustaqbal xumo waa sharaf xumo in dad ganacsata ah hawlo ku haysto ku nool laascaanood maanta la yiraahdo ka guura koonfur ka timaadeen waa ayaan darro laakiin taariikh ayaa qormayso waxaan rajaynayaa shacabka ku nool laascaanood arintaas inay ka dhidhiyaan tusaan wada jirka soomaalinimada ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay dalkan waa inaga badan yahay dalkan magaca soomaali ayaa lagu leeyahay cid soomaali soomaali kale ka xigta ma jirto insha allah ceebtaasina iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer laascaanoodu waa mahadsan tihiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin shacabka ku nool degmada baraawe madaxdooda wabillahi tawfiq حولادها لعقوه حرفضها علمي قوكري واهنان كحرن ودق دقيح القدشدة حسلشدة أمانة حقيقي دهبشيل باكو عاني كدرشد دهبشيل كوه اللعقت هذا إيد دهب ديقه ونسوله ينقل كاتكون نوريد الباب كيسة جوغنا آير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفروني حرفضها وحسوسار حنان كي بلوشدة حيركونا إسلام يومان تكو حسليه لغا اللعقت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحاد اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiima aad u jaban ku xirno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group